qaar ka mid gana a ganacsatada keena shidaalka somalilan ayaa ka digay mar kab taagan degeda de berbera oo sida shidaalle xadig ka badan salfartii ay dowladu u xadaysay shirkadaha shidaalka warqoroale wa shirka oo ay soo saareen shirkadahaasi ayaa waxaa uu dhignaa sida tan ku socota wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee somalilan ku socota maareeyaha haamaha kaydka shidaalka berbera ku socota hay-adda fayadhowrka iyo tayada somalilan og wasaaradda arimaha gudaha ee somalilan og madaxtooyada somalilan ujeedo wargelin haddii aanu nahay shirkadaha shidaalka keena dalka ee xagga hoose ku xusan waxaanu idinla soo codsiinaynaa in markabka taagan haamaha shidaalka ee dekeda berbera ee magiciisu yahay shayron seman oo sida shidaal naafataa oo sagaal kun oo m t ah shidaalkaasi oo salfarkiisu noqday laba kun oo b b m kadib markii ay baadheen laabka baadhka tayada shidaalka ee berbera taasi oo ka sareysa xadigii salfarta ee dowladdu u xadeysay oo ahaa shan boqol oo m b b haddii aanu nahay shirkadaha shidaalka keena dalka waxa horena looga saxeexay in aanaan dalka keeni karin shidaal ka baxsan xadiga ay dowladdu geysay ee shanta boqol ee b b m ah taasi oo shirkadaha qaar inta ay keenaan maraakiibsida shidaal hayd salfar ah ay xukuumadu dib u celiso taasi oo ay shirkadihii keenay ay geeyaan boosaaso iyo muqdisho kadibna ay khasaaro soo gaadho markabka shayroon seban mar hore ayaa uu shidaal haysalfar a keenay kaasi oo si khiyaano ah loo shubay haddaba waxaanu idinla socodsiinaynaa in haddii markabkan la shubo ay ka dhalanayso inuu jabo sharcigii dalka u yaalay ee mamnuucayey haysalfarta in ay soo socdaan saddex markob oo sida shidaal low salfar ah oo ay shirkadahani leeyihiin kaasi oo gelin doona khasaare shirkadihii u hogaansamay sharcigaha in ay maraakiibta soo socotaa so ay waayi doonaan meel ay ku shubaan shidaalka taasi oo okay keenaysa khasaare kale oo maaliyadeed